agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland mudane Axmed Abokar Maxamed oo maanta wareysi gaar ah telefishinka caalamiga Star TV ku siinayay gudaha magaalada Burma ayaa ugu horeenba waxaan weydiinay laan ka jira maxay tahay cabashadan idinkii iyo iskuulada gaarka loo leeyahay idin dhaxaysa aan bismillaahi rahmaan rahiim aad iyo aad baan u mahadnaqay saxaafadda Burma gaar ahaan TV Star iyo Saba wax weeyaan harta wax cabashada la jirtaa ma jiro laakiin waxa laga yaabaa dugsiyada gaarka qaar kamida inay ay qabaan marka dood ka qabaan xeer nidaamiyad wasaaradu soo saartay wasaaradda waxbarashada kulli waxay mas'uul ka tahay wasaaradda inay waxbarashada tahay la gaarsiiso ubadka jamhuuriyadda Soomaaliland ama ha joogan dugsi dowladdu maamusho ama dugsi gaar loo leeyo dad gaar ah maamulaan ha joogan labadaba waxa naga saaran mas'uuliyad xeerka qarankaana rutiisii iyo mas'uuliyadda wasaaradda waxbarashada iyadoo xeerka la raacayo xeer nidaamiyad wasaaradu soo saartay si loo faahfaahiyo isla markaana wada shaqeyntii wasaaradda dugsiga gaarka ah loo sii xoojiyo horta xeerka duu qofku dee fahmo qalbigu sii daayo nuxurkiisu waa inta wax culaysay wax dhibaato ku hayo dugsiga gaarka ah ma jiraan laakiin waxa jira dugsiga gaarka ah qayb kamid ah oo iyagu runtii caadeysteen media soo faristaan warar runtii aan xaqiiqda ku saleysnayna dadka u baahiyaan waayo xeerkan wuxuu ku saleysay xeerka qaranka 77218 wuxuu sheegayaa xeerkan in dugsiga lagu baahiyo inuu diiwaan geliyo marka xeerka qaranka intaan leeg buu sheegayaa sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland mudane Axmed Abokar Maxamed waxaan weydiinay sababta sanadkan ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland ay uga qayb galin weyday dugsiyada gaarka loo leeyahay deeqaha waxbarasho ee dalka dibadiisa laga helo arsa deeqda waxbarashada inta dawladda soo gaadha siyaasadda dawladdu sanadkan qaadatay wax weyn intii dawladda soo gaadha wadanka Itoobiya quraa in la siiyo marka dugsiyada dawladda maadaama dugsiyada dawladda dadka dhigtaa dadka iska xogsatada ah iyo u badiyeen magaranaysaa dadka awoodoodu dhaqaale u yarka oo yar yahay kuwaas siyaasadda xukuumadda marka sanadkan la qaatay tahay taa duu qofkii de iskuulka gaarka ah jooga marka dhibaato arko de wax weyn waxaan maleynayaa dadku in deel soo gaarsiin u baahanay anagu mas'uuliyadna saarin wax weyn carruurta Soomaaliland ka waxaysta dhaqaalaha istiye ka danyarta labadiba inay helaan xaq siman helaan marka ka dawladda maadaama dadka noocaas intooda badan yihiin dadka carruurtoodu ay dhigtaan dadka la oran karo marka waa iska xogsato tusaalahaan oo kale islaanta sariibada fadhida hooyada ama aabaha kuuliga ahee dhismo yar ka shaqeeya askariga inay ilaalinaya fadhiya marka tukaraq iyo saylac iyo meelaha xadadkii jooga macalinka carruurtiisa ay dhigtaan dadka kale iska dee shaqaalihii marka ay dhigtaan dadkaas waxay nooga baahan daryeel gaar ah waxaa jira sidan loo sheegay deeqo kale oo iguna wada ka yimaado magacyo kale kusoo gala kuwaas marka iskuulada gaarka qaataan cid kula dooday cid kala hadashay runtii ma jirto de afarta tirada kooban ee la siiyey marka danyarta la siiyey de waxaan arkaa nasiib darro inay ka cawdaan haddii ka cawdaan guntii iyo gabagabadii mudane Axmed Abokar agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland waxa uu hoosta ka xariiqay isla markaana waxba kaba jiraan uu ku tilmaamay in iskuulada gaarka loo leeyahay private-ka ay ka tayo fiican yihiin kuwa dawladda kala lagu celceliyay inta badan tayada ka wanaagsan aan waxba ka jirin tayada dugsiyada gaarka ah tayada dugsiyada dawladdu wasaaradahan anagu kuma qanacsanayn heerka marayaan waa sababtan dadaalka uu saarayna kor soo qaadna marka labadaba heerka caalamiga ee standard ka ee wasaaradu ka doonayso runtii labaduba way ka hooseeyaan iskuulada gaarka ah ee dadaalay waan dhiri gelinaa anaga DRN dhiri gelin waay ubad Soomaaliland wax barayaan kama xumin cadaadisna kuma hayno tartana runtii kuma wada jiraan oo lama tartamay labadaba wasaaradu waxay diyaar u tahay inay kor soo qaadato tayadooda cadaadis xukuumadda nimanka joogtay iyo mas'uuliyiinta wasaaradda jooga ee dugsiyada gaarka ku hayaana ma jiraan dugsiyo gaar oo guud oo cabanayaana ma jiraan oo dugsiyo gaar oo tiro kooban weyn waa Cimraan Xuseen Aadan wararka muqbayaa telefishinka caalamiga Star TV Burma